guddiga ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka saaxil oo maanta shir isugu yimi ayaa sheegay inay sameeyeen goob loogu talagalay in lagu karantiimeeyo dadka looga shakiyo xanuunkaasi. goobtaasi oo ku taalla mid ka mid ah isbitaalada magaalada Berbera ayaa ugu horreyn waxa faahfaahin ka bixiyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil Bashiir Diirye Jaamac oo isagu beeniyey warar maalmihii u dambeeyay laysla dhex maraayay buraha bulshada oo sheegaya inay dadu dhinteen xanuunkaasi. sidoo kalena waxa uu isuduwuhu sheegay inuu bogsaday ninkii xanuunkaasi coronavirus laga helay ee jeniska ahaa ee ku sugnaa magaalada Berbera. halkan waxaa dhan maamulkii guddida heer gobol ee ka hortaga xanuunka coronavirus ilaahay nagu ma keenay. waxaan halkan u taaganahay inaan warbixin kooban u sheegno bulshada iyo qarankaba in diyaar garow ballaaran laga galay gobolka gabi ahaanba gaar ahaan degmada Berbera iyo dekedaba howlo badanna la qabtay. shaqooyinka ugu waaweyna la qabtayna ay tahay diyaargarowga laga diyaargarowayey in haddii bukaan yimaado la qaabili karo oo meel lagu qaabilo loo diyaariyey, in dawooyinkii ama waxyaabihii lagula tacaalayey iyagana hadday tahay oxygen iyo hadday tahay waxyaabihii kale makaaniyaadka ahaa ee lagu talagalay in wax lagaga qabto la diyaariyey, in shaqaalaha dhammaan loo diyaariyey qalabkii ay u xidhan lahaayeen haddii qof laga shakiyo. waxaa markaan bulshada horta ku baraarujinaynaa una sheegaynaa hadal baraa bulshada baryahanba ku jiray oo la sheegayo dad u dhintay xanuunka. arrintaas waan beeninaa si been cad weeyaan waa been abuur, ma jiraan wax la caddeeyey oo la xaqiijiyey oo aan ahayn horta ninkii hore loo sheegay oo isaguna bogsaday loola. mana jiraan dad xanuunkan looga shakiyey oo u dhintay haba yaraatee. shantii ishee ugu dambeysay hal qof baa ku geeriyooday oo macaan lahaa. cidda waxaan kale ku dardaraysaana waxaan leenahay arrintaa ka fiirsada sharciguna kulli tallaabooyin buu ka soo saari doonaa. mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka saaxil ayaa iyaguna fariin u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka saaxil iyagoona ugu baaqay inay qaataan awaamirta ay u soo jeediyeen guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee heer qaran, taasoo dhigaysa in la kala fogaado isla markaana si weyn loogu dhaqmo awaamirtaasi. ilaaha raxmaanka waxaan ka magangelinaa in xanuunkan adduunka aafeeyey ee khalkhaliyey ee wareeriyey ilaaha raxmaanka hanaga hayo, itaal badnama hayno. laakiin sidaa madaxdayga horeysa ay sheegtay in gobolka saaxil diyaar garow weyn buu sameeyey maamul ahaan iyo guud ahaanba diyaar garow aad iyo aad u fiican, si fiican aan u shaqeynaynaa, tiimkuna waa isku xidhan yahay. mid waxa weeye dadweynaha reer Berbera waxaan u soo jeedinaynaa baaq dheer ugu sheegaynaa xanuunkan inaan xanuun ciyaar ahayn, xanuun kaftana oo lagu kaftamo ama Facebook la mariyo ama dadku wax maqli waayeen maqaaxiyaha ka kici waayeen maaha. xanuunka adduunka oo dhan maxay tahay xareeyey ee xaramkii weligii baa la xidhin, maxay tahay maanta maxay tahay la hakiyay, labadii xarin bay xidhan yihiin weeyaan. waxaan leenahay reer Berbera xarunka ha dhaylasanina qofkii shaqo lagama maarmaan suuqa u jooga meelo suuqa ha fadhiisanina maqaxya iska daaya, maqaxya culays badan baa ka jira, waxa weeyaan gurigaaga joog, naftaada iyo nafta dadkaagana badbaadi. بسم الله الرحمن الرحيم بين السنة على أمور الدنيا والدين مركة رأي الله بها محل سبحانه وتعالى مركة لبعض داد كده بربراء waxaanu ku celcelinaynaa waanu sheegaynaa in ma qaadi karno Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hanaga kor qaado oo Ilaahay hanaga fogeeyo xanuunka, miyaan qaadi karno maaha, midna diyaarsanay maaha. waxaan Ilaahay ka baryayna Ilaahay hanaga dulqaado. waxaan si ku celcelinaynaa waanu sheegaynaa dadka reer Berbera inaynu inta nidaam ee la idin raacayn raacno, nadaafadeena ilaalino, inagu kala durugno meelaha bulshada ku ururto, sidaa iskuulada loo fasaxay, ee jaamacadii loo fasaxay, ee shaqaalidooda loo fasaxay, laisma fasaxayn dadku inay kulmaan goobo kale isugu yimaadaan, waxa loo fasaxayay inay kala fogaadaan kala durkaan. in badan dhakhaatiirtu waxay noo sheegaan xanuunka dawadiisa waxa ka wanaagsan ka hortagiisa inaan ku dadaalno in Ilaahay subxaana wa tacaala intaa naga ekaysiiyo. ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkii quree lagu sheegay xaaladiisu waa xaalo caafimaad oo taalagaawaatay, dhakhaatiirtu ka warbixiyeen waa caafimaad qabaa, cid kale ugu gudbinay ilaa hadda oo la hayaa ma jirto. waxaase leenahay ha digtoonaadaan oo ha laga digtoonaado. waxaanu waliba aad ula hadlaynaa dadka makhaayadaha iyo goobaha lagu qayilo qarsanaya ee isugu ururaya, iyo dhalinyarada dibadda oo baxda ee kubadaha ku ciyaarsa seesaska ee iyaguna gaargaarka u taagan, waxaa leenahay lama ogole kara durka. waxaynu ka digaynaa bulshada nooga digaynaa ilaahay inooma keenay in xanuunka ilaahay nooga badbaadiyo, inaguna aynu ka hortag samayno. ka hortaga waxaa loo samaynayaa marka shuruucdii oo dhan la qaato, marka la qaato
qodobadii la soo saaray ee wasaaradda caafimaadka lagu hagaysay ee moobaal kasta inoogu duuban codkiisa inoogu duuban ee la leeyahay kaaya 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 kaa raaca. Waxaan u baahannahay makhaayadaha meeradaha meelaha lagu kulmayo in la kala fogaado. Waxaan leenahay ninku marka uu gurigiisa ka soo baxo ee uu meel mijilisa soo fadhiisto iyo caruurtiisii dib ugu celiyo, caruurtiisii uu dib ugu celiyo, dee waxa uga fiican marka hore inaanu xanuun soo qaadinay.